السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حمدا لله. daawadayaasha sharafta leh kusoo dhawaada arag damiir. walaalaha Yuusuf ayaa u yimid Masar ganacsi kadib markay saamaysay abaartii ka dhacday Shaam sida Masar. hase ahaatee Masar ayaa Ilaahay ku manaystay maamulka wasiir nebi. walaalaha Yuusuf maysan garin walaalkooda Yuusuf. ilaan waxay ku tuureen ceelka isagoo yar waxaana ka soo wareegatay muddo aad u badan. balse Yuusuf uu aqoonsaday walaalihiisa. ilaan way ka weynaayeen tan kalena wuxuu garanayay ganacsatada maadaama uu ahaa wasiirka maaliyadda xilli abaar. iyagana waxaa ka muuqatay raadka socdaalka. aad ayaa loo soo dhaweeyey walaalaha Nebi Yuusuf waana loo badiyey beegidda badarka. deedna markay u soo galeen Nebi Yuusuf ayay iswareysteen waxayna uga sheekeeyeen qoyskooda maadaama ay la hadlayeen wasiirka maaliyadda Masar iyagoon fahmin. kadib wuxuu ku yiri ii keena walaalka isku aabaha tihiin marka dambe aad imaanaysaan. miyadan u jeedin sida aan idinkugu badiyey beegidda badarka aan ahayna midka ugu dejinta fiican. balse haddeedan keenin walaalkiina igama helaysaan wax badar miisid ah. waxay ku dhaheen waxaan ka codsanaynaa aabihiisa inuu naga aqbalo. ilaan waxay ka cabsanayeen Yacquub inuu diido maadaama ay hore ugu soo takhaluseen Yuusuf. kumana aysan fikirin wasiirka maaliyadda ay la hadlayaan Masar inuu Yuusuf ka yahay. ilaan waxay u arkeen inuu dhintay maadaama war laga hayn in ka badan 20 sano. deedna waxay isku diyaariyeen inay u laabtaan dhulka Shaam ay ka imaadeen. Nebi Yuusuf ayaa u baaqay gacan-yarayaashiisa wuxuuna ku yiri u celiya alaabta ay ku bedelanayeen raashinkooda kuna khariya rarka gaadiidkooda. waxaa suurtagal ah taas inay ku dhiirigeliso inay dib u soo laabtaan mar kale. markay yimaadeen meesha aabahooda Yacquub u joogay ee dhulka Shaam ayay ku dhaheen aabow nala dir walaalkeena Benyaamiin si aan u helno beegidda badarka mar kale. ilaan waxay noo sheegeen inaynu diidi doonaan badarka tookada dambe aan tageyno Benyaamiin anaga ilaalinayno. Nebi Yacquub ayaa ku yiri miyaa idinku aaminaa sidaan idinku aaminayba Yuusuf hadda ka hor waana dayacdeen. ilaahay ayaa ugu khayro ilaalin. kadib waxay fureen rarkooda waxayna ka heleen alaabtoodii ay ku bedelanayeen raashinka oo loo soo celiyey. waxayna dhaheen maxaan doonaynaa waatan alaabteena naloo soo celiyey ee nala dir walaalkeena aan u soo adeegno ehelkeena waan ilaalinaynaa walaalkeena waxaana soo kordhisanaynaa miisad ratiyo dheeraada. taasina waa beegid sahlan. Nebi Yacquub ayaa ku yiri idin lama dirayo ilaa ila gashaan balan adag inaad soo celinaysaan in amarka alle wiiqo awoodiina mooye. markay si dhab ah kula ballameen Nebi Yacquub ayuu ku yiri ilaahay ayaa markhaati ka ah waxaan dhahnay. kadib markii la gaaray xilliga socdaalka xiga ayaa Yacquub ula dardaarmay ubadkiisa wuxuuna ku yiri ha ka galina Masar hal dhinac waxaad ka gashaan wadooyin kala duwan waxna idinkama tari karo amarka alle. qadartan ilaahay ayaa xukumo ilaahay ayaan tala saartay ilaahay ha tala saartaan inta wax tala saaranayso. deedna waxay aadeen Masar waxayna u soo galeen sidii uu u faray aabahooda Yacquub. balse Yacquub waxba kama tari karin qadarta alle marka laga reebo arrin uu ku qarsaday laabtiisa aan sheegi doono wax yar kadib. Yacquubna wuxuu haystay cilmiga ilaahay baray. kadib ubadka Yacquub ayaa u soo galay Yuusuf way wada fadhiisteen maadaama ay ahaayeen 11 qof marka laga reebo Yuusuf ayaa soo haray Benyaamiin. Benyaamiin wuxuu ka ag dhawaaday Yuusuf. fursad ayuu Yuusuf meeshaas ka helay wuxuu la gaar noqday walaalkiisa Benyaamiin oo la hadlay wuxuuna isu sheegay walaalkiisa inuu asiga yahay Yuusuf. wuxuuna ka codsaday inuusan u sheegin kana murugoonin waxay sameynayaan. taasi waxay u fududaysay Yuusuf inuu bartilmaamsado ratiga walaalkiisa uu lahaa. kadib markii loo diyaariyay badarkooda ee saarteen gaadiidkooda ayaa weelka beegada loo dhexgeliyay rarka walaalkooda Benyaamiin. kadibna waxay qaadeen wadadii safarka wax badanna maysan fogaan waxa uu yeeray mid dhawaaqayo kuna yiri socotaay waxaad tihiin tuugo. way soo jeesteen waxayna dhaheen maxaad tabaysaan. waxaa lagu yiri waxaa naga maqan saaci wax lagu beegaya ee boqorka. ciddii keentan waxaa abaalmarin loo siinayaa rar rati. walaalaha Yuusuf ayaa ku yiri waad ogtihiin inaynan u imaan halkan inaan wax halayno mana nihin tuugo. waxaa lagu yiri muxuu noqonayaa abaalkiisa qofkan ka helno oo idinka tirsan idinkana been noo sheegtaan. waxay dhaheen ciddii laga helo rarkeeda ayaa abaalmarinta nafteeda ah. taasina waxay ahayd dhaqankii caadada ee soo jireenka ah ee ay yaqaaneen. sidaan hore u soo sheegnayba eedada Yuusuf waxay walaalkeeda Yacquub kaga qaadatay Yuusuf markii hore xeeladan. Yuusufna wuu xasuustaa dhaqankooda si aysan u shakin ayaa gacan-yarayaasha Yuusuf waxay bilaabeen inay ka baaraan marka hore walaalaha. ugu dambeynna waxay ka heleen walaalka Yuusuf Benyaamiin. Yuusufna dhacdo ayuu goobjoog ahaa maysan ku fikirin walaalaha inay tahay dabin balse waxay dhaheen hadduu Benyaamiin wax xaday walaal asiga la dhashay ayaa hore wax u soo xaday. Yuusuf ayaa si hoose u yiri idinka shar badan ilaahay nugu ogyahay waxaad tilmaamaysaan. deedna waxay bilaabeen inay gorgortamaan waxayna ku dhaheen Yuusuf wasiiro midkan waxa dhalay duq gaboobay ee midkeena ku bedelo waxaan ku aragnaa qof wanaagsan. Yuusuf ayaa ku jawaabay ilaahay ayaan ka magan galay waxaan qaadanaynaa cidaan ka helnay alaabtanada haddaan qof kala qaadano waxaan noqonaynaa dad gardaran. markay ka quusteen ayaa si gaar u showreen midka weyna ayaa yiri miyadan ogeen inaad aabihiina ka soo qaateen balan adag. horeyn waxa ugu soo xadgudubteen Yuusuf kama tagayo Masar ilaa uu ogolaado aabahayga ama ilaahay iga xukumo. balse idinka u laabta aabihiina waxaad ku dhaxdaan aabo wiilkaaga wax buu xaday anagana markhaati ayaan nahay sidaan arkaynay mana ogin wax qarsoon. si aad runta u ogaataan waxaad weydiisaa magaaladan joognay iyo socotadan ku soo aragnay magaaladaasi waxaanu nahay dad run sheegayo. midkoodii weynaa ayaa ku haray Masar la joogay walaalkiisa eedeysan. inta kalena waxay ku laabteen dhulka Shaam. markay u maadeen Yacquub ayaa ugu sheekeeyeen dhacdada sida ay ahayd. Yacquub ayaa ku yiri waa arrin idin qurxisay naftiina sabar wanaagsan ayaan sabrayaa waxaa laga yaabaa inuu ilaahay ii wada keeno Benyaamiin Yuusuf iyo walaalkooda weyn dhammaantoodaba. wuu ka jeestay gooni ayuu u baxay asagoo dhahayo murugtayda Yuusuf araggii ayaana ka tagay murug darteed. dhacdadan ayaa dib u soo kicisay murugtii Yuusuf waxayna ku dhaheen weli waxaad xusaysaa Yuusuf ilaa aad tabar go'do aadna halaagsanto. Yacquub ayaa ku jawaabay murugtayda iyo tiiraahyadeeda waxaan u sheeganayaa ilaahay qura waxaana ilaahay ka ogahay waxaydan ogeen. waxaa dhici karto in ilaahay uu siiyey Yacquub baaq muujinaya inuu Yuusuf nool yahay isagoon u sheegeen qaabka uu nool yahay ilaan hadduu ogaan lahaa kama murugoodeen. tan kalena wuxuu xasuustaa Yacquub Yuusuf markuu yaraa inuu ugu sheegay
sheekeeyey riyo yacquubna ku yidhi ilaahay ayaa ku dooranaya waxaad noqonaysaa rasuul sida aboowayaashaada ibraahim iyo isxaaq tan kalena xiiladda lagu qaatay benyaamiin waxay u shabahaysaa xiiladdii walaashiis ee kaga qaadatay yuusuf sidaas darteed ayuu yacquub wuxuu ku yidhi ubadkiisa aada masar oo baarbaara yuusuf iyo walaalkiisa hana ka quusanin naxariista alle waxaa ka quusta qura gaalada markay ka soo tageen shaam ayna yimaadeen masar ayay la kulmeen yuusuf waxayna ku dhaheen wasiirow waxaana taabatay dhibaato annaga iyo ehelkeenna waxaana la nimid allaab liidato aan ku bedelanayno meysida ee noo badi badarbeegidda naguna sadaqayso ilaahay wuxuu abaalmariyaa cidda sadaqada baxsatee taagdaradooda ayaa saamaysay yuusuf wuxuuna ku yidhi miyaad xasuusataan waxaad ku samayseen yuusuf iyo walaalkiisa idinkoo wax garanayn iyagoo la yaabanaaba qaabka loola dhaqmayo benyaamiin oo la sharfayo oo u ekeen qof wax xaday islamarkaana garab istaagsan wasiirka maaliyadda masar ayaa haddana waxaa baraarujisay ereyga yuusuf iyo walaalkiisa waxayna dhaheen ma adaa yuusuf ah yuusuf ayaa ku jawaabay ها aniga waa yuusuf kanna waa walaalkeyga ilaahay ayaana nagu galadaystay qofkii alle ku xiran oo geegsadana ilaahay ma dayaco ajarka samafalayaasha markaas ayaa ku dhaheen yuusuf ilaahay ayaa naga kaa doortay waxaanu ahayn kuwa gafsan nabi yuusuf ayaa ku jawaabay la idinma canaananayo maanta ilaahay ha idin dambi dhaafo ilaahay ayaa naxariis badane deedna wuxuu siiyey khamiiskiisa wuxuuna ku yidhi u laabta dhulka shaam waxaadna ku dhufataan khamiiskan wejiga aabeega yacquub waxaa u soo laabanayo aragiisa deedna u soo guura dhammaantiina masar markay ka soo tageen masar ayna u soo dhow yihiin dhulka shaam ayaa yacquub ku yidhi ehelkiisa ka agdhawaa agagaarkiisa waxaan helayaa carafta yuusuf haddaydan i dhaliilin waxay ku dhaheen waxaad ku laabatay baadiyaashaadii hore kadib markuu yimid bishaarowadihii siday khamiiska yuusuf kuna dhuftay wejiga nebi yacquub ayaa araggii yacquub u soo laabtay nebi yacquub ayaana yidhi soo idiinma sheegin inaan ka ogay xagga alle waxaydan ogeyn markaa ayay baroorteen waxayna dhaheen aabow ilaahay nagu dembi dhaaf weydii waanu qaldaneen nebi yacquub ayaa ku yidhi waan idiin dembi dhaaf weydiin doonaa ilaahayna waa naxariis badane kadib waxaa isdiyaariyey qooskii weynaa ee ka koobnaa ubadka nebi yacquub iyo ubadkooda waxayna aadeen dhanka masar markay soo galeen nebi yacquub iyo qooskiisa dhulka masar ayay la kulmeen nebi yuusuf si wanaagsan ayuu u soo dhoweeyey waxaana meesha ku baaba'ay hilowgii soo socday in ka badan 20 sano deedna nebi yuusuf ayaa ku fadhiistay carshiga markaa ayaa nebi yacquub iyo xaaskiisa iyo ubadkiisa u sujuudeen si salaan ah nebi yuusuf sidayba malaa'igta ugu sujuuday aadam salaan ahaan nebi yuusuf ayaana yidhi tani waa riyadeeda uu ilaahay run ka dhigay ilaahayna wuu wanaajiyey markuu iga soo saaray xabsiga idinkana idinka keenay baadiyaha kadib markuu shaydaanna kala dhexgalay ani iyo walaalahayga ilaahayna wuu dhimriyaa ciduu doono rabbiyo waxaad iga siisay boqortinimada wasiir cir iyo dhul abuuraha oo adiga ayaa ah gargaarahayga adduun iyo aakhiraba i oofso anigoo muslin ah ina haleelsii hagaagsanayaasha suuban riyada yuusuf ayaa rumowday dhibaato imtixaan socday in ka badan 20 sano kadib markuu awoodda helayna uma adeegsanin awooddiisa inuu ciribtiro kuwii rabeen in asiga la waayo riyo walba mar bay rumowdaa danaysta u dugana dulli kama daalo daa'in u duge doqon kuma daydo sallallahu alayhi wa sallam ala nabiyina muhammad assalamu alaykum